duhur wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idii hayno. Doorashada kuraastii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo oo goor dhow ka dhacday magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliland oo sheegay in dowladda Mareykanka ay ka cagajiidayso aqoonsi ay siiso maamulkiisa. Dowladda Ugandana waxay ciidamo dheeraad u soo dirtay Soomaaliya xilli uu gabagabay hawlgalka AMISOM. Mas'uuliyiinka socda xukuumadda Soomaaliyana waxay shir looga hadlay arrimaha bini'aadinimada uga qabgalayaan dalka Lubnaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii lagu doortay deegaanada maamulkiisa ugu baaqay inaan la kala dhantaalin. Dowladda Kenya oo si kulul u cambaareysay weerar khasaare geystay oo ka dhacay gudaha waddankaasi. Diyaarad sida in ka badan 100 qof oo Shiinaha ku burburtay. Iyo ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol oo diiday inay Ruushka isu dhiibaan. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan dhageystayaal, waa Isniin 22-ka bisha 3-aad ee Maarso sanadka 2020-ka. Warka kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigu Amaali Yuusuf iyo Xuseen Cabdulla Maxamed. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Ku soo dhawaada dhageystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday doorashadii ugu dambeysay ee xubnaha golaha shacabka ee magaaladaas kuraasta taalla ah. Waxaa warkan ka soo diray Kismaayo Cabdimajiid Cabaas Aadan. Gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta Isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 3-aad ee sanadka 2020-ka waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada 72-ka kursi ee taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudiga ayaa maanta qabtay 2 kursi ee ugu dambeysay kuraasta taalla Kismaayo, waxaana ku soo baxay 2 xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii hore ugu fadhiyay kuraastan. Waxaana doorashada la qabtay kuraasta ay kala yihiin kursiga hoob 133 oo ay ku fadhisay Luul Cabdi Aadan, balse laga wareejiyay. Waxaana maanta loo doortay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa, waxaana uu helay codadka ergada 101. Kursiga labaad ee hoob 219 oo uu ku fadhiyay dhowrkii sano ee la soo dhaafay Cabdifataax Maxamed Cali ayaa waxaa loo doortay Roodo Carab Cabdi oo heshay codad gaaraya 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali oo la tartamaysay ay heshay 20 cod, waxaana xumaaday 3 cod. Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal, tartamayaasha kala ah kursiga 131, kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guuleystay 101 kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxa u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga hoob 219, waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Roodo Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyay. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, 3 codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guuleysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Munaasabad lagu soo gabagabeynayo doorashada kuraasta taalla magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubnaha gudiga FIID iyo gudiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Waxaana gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal uu ku dhawaaqay in wixii haatan ka dambeeya ay u jihaysan doonaan doorashada 16 kursi. Halka waxaa nagu gabagabeeyay
goob doorashada koobaad hawshi doorashada ka socotay bulshada Soomaaliyeed bulshada Jubaland dawladda Jubaland iyo dawladda federaalka xafiiska wasaaraha iyo fiid doorashooyinka qaranka madaxdeeda waxaan la socodsiinaynaa inuu gudigaanaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo maxaa ku ahaa ebyada kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeyo maamulka Jubaland ayaa waxaa wali caqabad ka haysata doorashada 16 kursi ee taala degmada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo kuwaas oo isku hayaan Villa Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubaland Abdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo Mahadsanid Abdulmajid Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dawladda Mareykanka ay ka cagajiideyso aqoonsi ay siiso maamulkiisa Hanad Maxamed Karama ayaa ka waramay Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga dalka Mareykanka ayaa wareysi u siiyay laptopka Soomaaliga VOA ayaa waxa uu sheegay in dawladda Mareykanka ay kala hadleen arrimo la xiriira ictiraafka ay muddo dheer raadiska ugu jireen balse haatan taas ay meesha ka baxday isagoo sheegay in dawladda Mareykanka iyo Soomaaliland ay laba meel oo adag ka kala taageen yihiin dhanka ictiraafka Madaxweyne Biixi oo la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda Mareykanka ayaa sheegay in dawladda Mareykanka ay ka cagajiideyso aqoonsiga Soomaaliland oo soo sheegay horumarka kala duwan ee ka sameeyeen dhinacyada nabadgelyada horumarka iyo dhaqaalaha Mr. Biixi ayaa intaa ku daray in waxa ugu weynee Mareykanka u tageen uu ahaa in dawladda Mareykanka ay kala hadlayaan ictiraafka balse sida uu sheegay Mareykanka uu shaaca ka qaaday intaasi waxba aysan ka quseen balse dantu ay tahay inay kala hadlaan ictiraafka Soomaaliland wadamada Geeska Afrika sidoo kale la xajoodaan dawladda Soomaaliya Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Leer Andri ayaa isugu dhawaan ka hadlay safarka madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in dawladdiisa aysan shaqo ku leen aqoonsiga Soomaaliland waa kan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kala kulmay dawladda Mareykanka markaan fulinay arrinka iyaga oo sheegtay wasiirkeed anoo hadal maamulka maanta la taaganahay wali Soomaaliya sidoo mana raasul mana kalsareen wali eriga hoos waxa wali ana waxaan saaray meesha waxaan u nimid inaan islaas ka hadlo uma aanan iman inaan idinka codsiba waxaan saray waxaan wax koreyd qaran baan dhismay oo waxa qasay waxaan qasay waxa la yiraahaa laakiin de kubo sharad waqtiga la fikiray hadii ma sa anaga islaaskii inaan anigu muhiimara ay adag tahay oo u baahan meel badan la maro idinka ay soo tahay waxa aan islaas ahayn oo maro ee marka cid u xin kaan qasay raaq waa hawl kalmada dimo qasmiga soo muhiim ee walaal buuxa fi hawsha way soo dhis ee nisa xaliyaan oo la go'a ya in nisa dal ho kale oo maray kara ay ka jawaab arinta hadalka adiga afkaaga ku aboolay hadii lagu yiraahdo wax ee aan hadda wax hadalla waxaan uga baahanahay afka shan sari tarba ka hadlay iyagoo jawaab ay ka hadlay sidii iyo kongres think tank go'yo dhan ba ka hadlay professorowdu waa ka hadlay marka waxa lagu raayay maanta maalintii halka aan baraka joogay ama ahe dadku iskare ee kala shabada waxba lagu soo saaray lakiin hadda kala shabada ayaa la wada boosheen markaan fadhiyay waxa ka wada anaga qofka u horeeyay qolbukaada ay war maanta waxaanu baahanahay tira anaga markii aan caawinahay oo soo dhaafay anaga isdhisnay tii muraadiyad doorasho dalad geliyo dhaqaale sameyn anaga waxa iga dhisnay kama shaashana waxaana xaniyada anaga qaadsa Soomaaliland oo muddo 3 sano kor ku dhawaaqday inay ka go'da Soomaal intida kale ayaan wali helin aqoonsi caalami ah inkastoo haatan Soomaaliland ay matalad ku leedahay dawladda Soomaaliya haddana mas'uuliyiinta Soomaaliland ayaa waxay marar badan sheegaan in ay muqaddis tahay madaxbanaanida Soomaaliland wada hadalo dhowr sano socday ee labada dhinac dhexmaray ayaan ilaa hadda laga gaarin natiijo rasmi ah iyadoo dawladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in Soomaaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya halka Soomaaliland dhankeedana ay aaminsan tahay inay ka madax banaan tahay dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Uganda ayaa ciidan dheeraad ah waxay u soo dirtay Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka midowga Afrika ee AMISOM inkastoo hadda uu gabagabo marayo howlgalkaasi iyo waqtigiisa maxaa Cabdi Xakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya
dowladda Uganda ayaa markala Soomaaliya u soo dirtay ciidamo dheeraad ah oo dalkeeda ka socda kuwaas oo kamid noqonaya howlgalka admis ee lagu bedelayo kana misom tiro dhowr jeer oo hore ay ciidamo u soo dirtay dowladda Uganda Soomaaliya kuwaas oo kamid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee amisom warka soo baxay taliyaha ciidamada difaaca dowladda Uganda General Wilson Mabazu Mabadi kaas oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gootinayay kooxda sodonishanaad ee loo soo diray Soomaaliya waxa uu ka sheegay in ujeedka ciidankan loo soo diray ay tahay inay sii xoojiyaan ciidanka kale ee jooga Soomaaliya sidoo kale General Wilson ayaa tilmaamay in ciidankan ay qaateen tababar socday muddo 4 bil ah isagoo xusay in waajibka saaran ay tahay dhaqangelinta waxyaabihii lagu tusayay xarunta tababarka ee taageerada nabadda ee degmada Nakaseeki shaqada saxda ah qabta marka aad Soomaaliya tagtaan hubso in aad si nabada ku soo laabato oo ku dadaal Al-Shabaab waa dhibaato weyn waa inaad aad u feejigan tahay oo aad hubisaa inaysan haysan xurriyad ay ku abuuraan falal argagixiso oo badan ayuu yiri taliyaha ciidanka difaaca Uganda General Mubadi General Wilson oo ka hadlayay habdhaqanka ciidanka ayaa tilmaamay in ciidankan ay dowladda Uganda u soo dirtay Soomaaliya looga baahan yahay inay ku dhaqmaan dhammaan anshaxa iyo waxyaabihii lagu tusayay waqtiga tababarka uu socday ciidanka difaaca Uganda waxaa loo aasaasay ilaalinta anshaxa iyo fulinta adeeg huban oo noqon kara danjiro wanaagsan inta aad joogtaan Soomaaliya iska ilaaliya cudurrada faafa sida HIV/AIDS cagaarshowga iyo COVID-19 oo caalamka hadda ka jira ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ciidanka Uganda marka la eego dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ku howlgala magaca nabad ilaalinta ee AMISOM dowladda Uganda ayaa ah mid ugu fursadaha badan maadaama ciidamada ugu badan ee ku howlgala magaca AMISOM ay yihiin kuwa dowladda Uganda dalkeeda ka socda iyadoo ay ciidamadaas isugu jiraan military iyo police inkastoo xafiisyada qaramada midoobay ee xirada xalane ay ilaali ka yihiin askar loo xiray dharka UN-ka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Lafta Gareen ayaa xildhibaanadii lagu doortay deegaanada maamulkiisa ugu baaqay inaan la kala dhantaalin Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa Lafta Gareen ayaa xildhibaanadiisa ugu digay in la kala dhantaalo isla markaana waxa uu sheegay in taas ay dhibaato ku tahay midnimadooda Cabdi Axiis Lafta Gareen ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda uu kulan la qaadan doono xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana uu kala dardaarmi doono arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyay dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa waa xildhibaanadii federaalka ahaa ee la soo doortay oo doorashadoodii soo gabagabowday ayagana waajibkoodii dastuuriga ahaa inay gutaan waa dardaarmi doonaa munaasabad sanootin ah oo lagu soo gootinayo xildhibaanada iyaan sida ugu dhaqsaha badan u sameyn doonaa howl adag waa idin taallo oo laydinka sugaayo doorashada sidii hore looga sheekeeyey waqti badan bay soo qaadatay ma rabno inuu waqti dambe sii dhamo ma rabno in mar dambe erey iyo isfirfirin iyo maxaa inta loo istaagay dambe ay timaado waxaan rabnaa iyadoo la marayo sidii habraacyadii rasmiga ahaa ee doorashooyinka lagu maamulayay iyo proseskii dastuuriga ahaa in sida ugu dhaqsaha badan aad waajibaadkiina u gudataan shahaadooyinkiinana u qaadataan doorashooyinkii idin sugaayay aad u gashaan oo u doorataan guddoonkii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan 8 sano iyo 69 xildhibaan waxaan noogu muhiimsan oo Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaan muujisaa 77 xildhibaan maanta state haysta male laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas le-eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga aqoon karno waxaan rabnaa inaanan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray aanan laydin kala qaybinin sunadeenna iyo magaceenna inuu ahaado Koonfur Galbeed waxaan Soomaalinimo ahaynaa na ka shaqayno Koonfur Galbeed naa u shaqaysaan insha allah haddii murugadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed haddii laakiin ay noqoto ninkii dhihi jiray waarkiba Soomaaliya oo kala dhiibayna uu hortiisa u ordo waxaa weeye waa khasaare labaadeed ugu noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahaa maamulkii ugu horreeyay ee soo gabagabeeya doorashada golaha shacabka
waxaana koonfur galbeed ay soo gabagabeysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka 14ka bishan. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxaa lagu wadaa in shir arrimaha bini'aadnimada looga hadlayo ay ka qayb galaan dalka Lubnaan. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Lubnaan caasimadiisa Beirut uga qayb galaysa shirka madasha carabta ee himilooyinka horumarka, waxaana dowladda Soomaaliya shirkan ku mataliya agaasimaha waaxda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Muuse Maxamed Cusmaan. Shirkan ayaa looga hadlayaa kasoo kabshashada iyo u adkeysiga dhibaatooyinka kaasi oo loo qabto dowladaha carabta. Shirkan waxaa lagu falqeynayaa aragtida la xiriirta horumarka iyo natiijada laga gaaray hirgelinta ajendaha 2030. Dowladda Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigi doonta faa'iidooyinka barnaamijka muddada fog ee isku xirka nabadda bini'aadnimada iyo horumarinta arrimaha bulshada, sidoo kale hirgelinta himilooyinka horumarka waara ee loo soo gaabiyo SDGC halka dalkeena uu ka joogo ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay ku soo bandhigto. Shirkan ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, waxaana loo qabtaa dowladaha carabta. Ugu dambeyntii, shirkan ayaa lagu falqeyn doonaa saameynta caabuqa coronavirus uu geystay dhaqaalaha wadamada carabta. Waxa uuna shirkan socon doonaa muddo 3 cisho ah. Wararka Kenya ka imaanaya, haddaan eegnana dowladda dalka Kenya ayaa cambaareysay weerar khasaare geystay oo ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya. Wariyahayaga maslaxa Abuukar Haaji ayaa Nairobi ka soo waramay. Deegaanka ka tirsan ismaamulka Garissa ee waqooyi bari Kenya ayaa si weyn looga dareemay saacadaha inuu ka soo gudubnay qulqulatooyin xagga amniga ah oo sababay in la dilo mid ka mid ah dadka deegaanka, mid kale la dhaawaco, isla markaana dab la qabadsiiyo. Gaari siday shixnado ganacsi oo ku kala gooshayay qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulkaasi. Falalkan waxaa lagu eedeeyay ciidamada amniga, Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka dhexdooda. Bara saabka ismaamulka Garissa Cali Bunow Qurane oo qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn uga hadlay arrimaha la xiriira falalka amni darro ee ay wajahayaan deegaanka ka tirsan ismaamulkiisa, isagoo si gaar ahaaneed u cambaareeyay dhacdo dab lagu qabadsiiyey baabuur xamuul siday oo ku wajahnaa degmada Xaluuqo ee dowlad deegaankiisa, falkaasna waxa uu ku eedeeyay ururka Al-Shabaab. Mr. Qorane ayaa sidoo kale waxa uu cambaareyntiisa qayb uga dhigay in ciidamada ammaanka ay dhaawac u geysteen mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka qayb qaadanayay dibadbax ay dhigayeen dadka deegaanka oo ka caraysnaa fal ciidamada ammaanka ay ku lug lahaayeen. Barasaabka ismaamulka Garissa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad uga qalbi jabay dhacdo qofka ka mid ahaa dadka deegaanka lagu dilay guryana dab lagu qabadsiiyey kadib markii muran la xiriira arrimo dhul uu ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah magaalada Garissa. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo lagu sugayo ammaanka, isla markaana aan loo sii dulqaadan karin falalka dhiiga uu ku daadanayo ee ka jira ismaamulkiisa, sidoo kalena ay tahay ciidamada ammaanka in ay gacan bir ah ku qabtaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qalqalka gelinaya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maslaxa Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Raadiyo kulmiye Muqdisho ayaa warkaasi kala socotaan. Wararka caalamka, hadaan eegnana diyaarad nooca rakaabka qaada ah oo sida in ka badan 100 qof ayaa ku burburtay koonfur galbeed dalka Shiinaha. Warbaahinta Shiinaha ayaa baahisay in diyaaradan oo sida 133 qof ay ku dhacday meel u dhow magaalada Wanshu la yiraahdo. Nooca diyaaradda dhacday waxaa lagu sheegay Boeing 737, waxa ayna ka kacday magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta dawladda ayaa sheegay in goobta ay diyaaraddu ku dhacday ay gaareen kooxaha gurmadka, inkastoo weli aan la xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha shilkan ka dhashay. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dawladda Ukraine ee ku sugan magaalada Mariupol ee waddankaasi ayaa diiday inay isku dhiibaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah magaaladaasi. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada dekedda ee Mariupol ayaa sheegay inay tahay wax aan la qaadan karin inay isku dhiibaan ciidamada waddankooda ku soo duulay. Afhayeenkan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidankooda ay weli xarumaha dowladda qaarkood ee gudaha magaaladaasi ku yaalla ay ka dagaalamayaan. Cabsi la xiriirta in ciidamada Ruushka ay dib u bilaabaan dagaalka magaalada Mariupol
ayaa jirta maadaama la dhaafay waqtigii ay hore ugu qabteen ciidamada Ukraine ee gudaha magaalada ku sugan in dagaalka ku joojiyaan oo ay isu diibaan gudaha warkii duhurnimada kala socoteen shabakada wararka keenan xarunteeda magaalada Muqdisho idin kaga iimaanay maanta waa naga intaa